waxaana wanaagsan daawadal meel ka soo joogtaan waa mar kaliyo barnaamijkeena falanqeynta xogta caalamka taariikdu waa afarta bisha octoobar sanadka laba kun adaaqeybtan dawdal barnaamijkeena waxanu dirada ku saari doonaa azerbaijaan oo go-aansatay in aysan ka qeybgelin wadahadalka shanta gees ee la filaya in maalinta birita uu ka furmo wadanka sbain iyo madaxweynaha wadanka turkiga oo aanay shirkaasi ka qeybgalayn iyo guud ahaan safar uu dalkan ku tagi lahaa oo uu baajiyay erdogan waxaan idiin henaa carada heyse azerbajan iyo shuruudaha ay ku xirtay in wadahadalka ay ka qeyb gasho barnaamijka aynu ku falanqeyn doonay markalsoo dhdgcuqbdwakaalada wararka azrbaijan ns c waxay sheegtay in madaxweyne ilham alyif aanu marnaba ka qaybgali doonin shirka shanta gees ee lagu waday maalinta beri oo khamiis ah in uu ka furmo magaalada garanaade ee dalka sbain halka bloombarg ay sheegtay in madaxweynaha turkiga rajeb tayib erdogan uu baajiyey booqosho loo qorsheeyay inuu ku tago dalka sbain wakaaladdu waxa ay tilmaantay in baku ay soo gudbisay soo jeedin ku saabsan ka qeybgalka turkiga ee shirkan oo ay ka qeybgalayaan dalalka azerbaijan armenia faransa jarmalka iyo midooda yurub waxaana kamid ah sidoo kale oo lagu waday in kulan gaara uu dhex maro madaxweyne alyif iyo ra-iisul wasaaraha armenia nicol bashinan waxay sharaxday in hadallada saraakiisha faransiiska iyo iskaashiga militari ee baris ee yarevan ay si xun u saameeyeen ka qeybgalka bakuu ee kulanka marka lagu daro hadallada madaxweynaha golaha yurub charles michell oo eedeen adag usoo jeediyey dhanka azerbaidjan dhankeeda wakaalada wararka ee anodol ayaa sababta ka qaybgal la-aanta azerbaijan ku sheegtay inay tahay midaan la aqbali karin shuruudaha kubiritaanka turkiga yacnii maadaama ay diideen dalalkan iyo midooda yurubba turkiga inuu ka qaybgalo shirkan azerbaijan iyaduna waxay leedahay anaguna uma soo socno meeshaas oo kama qaybgaliyno sababtay tahay waxa ay la fariisanayso waa armenia oo garbaha kuwadata saaxiibadeeda midooda yurub iyo weliba e dhanka e wadanka faransiiska oo la ogyahay iskaashiga kala dhexeeya armenia kuna darsoo midooda yurub iyo faransiiska eedeema ay usoo jeedinayeen azerbaijan marka waxay yihaahdeen maadaama idinkuba yani aad wadataan armenia dadkan waa qasab mataankeena turkiga inuu qeyb ka noqdo oo uu joogo meesha lagu wada hadlayo ee lawada fariista laakin waay diideen madaxweyne ilham aliyaf isna go-aan adag ayuu qaato waxauu yiri horay usii qulqula oo sooma socdoanigna waxba isdaain shirkaasna waakam jiraan tani waxay kusoo beegmaysaa marka iyadoo plomberg ay soo xigatay ila xog ogaal ah oo sheegaya in madaxweynaha turkiga erdoqan uu baajiyay booqosho uu ku tagi lahaa sbain beri oo khamiis ah kaasoo ku beegan sidoo kale furitaanka shirkan lagu waday in armenia iyo azerbaijan lagu wada hadalsiiyo oo dalalka iyo midooda yurub ay aan kor kusoo xusay amaaan soo sheegay ay ka qeybgalayaen sabaaba la xiriira ajendihiisa oo buuxa kahor intaanu bilaaban shirweynaha xisbigiisa talada haya ee maalinta sabtida soo socota dalka kale wasaaradda arrimaha dibadda azerbaijan ayaa si kulal u cambaareysay waxay ku sheegtay eedeymo aan sal iyo raadtoona lahayn oo ay jeedisay wasiirka arimaha dibadda faransiiska colona waxaana shir jira o ay ku qabatay talaadadii dalka armenia ay si kulal u cambaareysay azerbaijan iyado oo aan ka fiirsan xitaa aan ku talagelin bal dalka ay cambaareyneyso inuu yahay dal la doonayo in miis wadahadal loogu yero warka kasoo baxay wasaaradda arrimaha dibadda azerbaijan ayaa lagu sheegay in faransiiska oo aan dheg jalaq u siin in si xoog ah looga saaro azarbaijaan dhulkooda islamarkaana aan dheg jalaq u siinin dambiyada dagaal iyo xasuuq loo geysto soddonkii sano ee lasoo dhaafay bulshada qaab xagjirka ah iyaga oo eedeemo aan sal iya raadtoona lahayn du jeedinaya azerbajaan gaar ahaan marka aad ku andacooneyso lid ku ah jagooyinka hay-adaha caalamiga ah

warka waxaa kale uu intaasi ku daray in iskudayga faransiiska uu ku doonayo inuu si joogta u hubeeya armenia taasoo ka dhigeysa inay dib ugu soo noqoto qorshaasheeda militari ee ka dhanka azerbaijan ay taay midaan la aqbali karin wasiirka arimaha dibaddaee faransiiska waxay sheegtay in dalkeedu uu ogolaaday inuu heshiis la galo armenia si uusiiyo qalab milatari isla markaana uu isaga difaaco azerbajan kuna darsoo qalabkii ruushka ayaa armeniya wax u tari waayey oo ay ku dagaalameen oo maalin cad laga kortalaabsaday

لسين دون حقوق دا اي كل يهين دالك ازربيجان ما اها اين يهين ازربيجانا ما اها يعني لكن ما دامت ماشي لو مد ايسا بحين دادو هاي لا عريام اي يهين دولدو حي شكتي اين اي تو بل او غيران ان, ان وح ان لو قون دين ان, ان سي ان سمين دونو لكن دادكي شعب شعبكي واعر رين مركا اه قبرات غارو حي ليهين ازربيجان هادي اللاتي ما اضو فرفرنان يزبدل حوقرو لانك قبل كان اه waxaa laga yaaba dad badan inay dib usoo laabtaan oo ay halkaasi kusoo laabtaan lakin azrrbaijan maba dooneysaba in qof armenia kasoo jeeda uu dhulkeeda sii joogo sababta a tahay sodon sano kahor dadkii dhulka laga kiciyey ayaaba loosoo wadaa oo la diyaariyey oo alaabtooda loo xerxeray dhismayaal loo bilaabay wadooyina loo dhisi doona adeegyadii bulshada loo sameyn doonaa yacnii gobolka waxaa laga dhigi doonaa mid kamida gobolada ugu quruxda badan ee wadanka azerbaijan wixii hore ee armeniaanka ay ku sameeyeen oo dhan waa la masixi doonaa kuna darsoo azerbajan qiimeyn ay sameysy waxay sheegtay muddadii soddonka sano ahayd armenia inaysan hal tallaab ama maamulkii maamulayay hal tallaab oo xitaa kaabayaasha bulshada ah aanay qaadin oo dhulka uu burbursan yahay guryaha ay burbursan yihiin yacni dhismo aanan ka jirin oo uu ka liito deegaanada kale armeniyaanku ay ku noolyihiin dhulkooda taasoo muujinaysa marka inaysan markii horeba wax qarash ah iska gelin dhul aysan lahayn <laughs> oo ay ogaayeen maalin un in la isaga daba imaan doono maantana waa ay dhacdo waa la isaga dabayay mido dadkii lahaa ayaa dhulkii gacanta ku dhigay oo hadda maamulanaya dadkii aan lahayna hadee waa kaa oo baabuurtii shalay lagu keenay ama gaadiidkii shalay lagu keenay ayaa maanta ay sii raaceen oo sii socdaan ee dadkii lahaana gaadiidkii shalay ay ku qaxeen ayay maanta soo raaceen oo dhulkoodii oo nabada اي ايمان دونان او دولة دودي اي غرب سعود او ولبا داد كا ايمان ايا وا اي يعني سيد اللو الالين ايو داد كالا اي ازربيجان كاه يعني دولة دو حقوق بدا اي سين دون تا اسميال ايا لسين دونا داد كا حتى الربا دولة الناسي والا سين ايا سي او دagan ماشا اللو وين اي كالا اي ازربيجان ايضا او كاشا ناسا تركيكا هادا امركا haddii aan gadaal ugu laabanno arinta ku saabsan diidmada kulanka ee sbain ee brito ee azerbaidjan turkiga awgiis taas <muchas> waxay muujinaysaa saaxiibtinima dhabta ah iyo walaalnimada dhabta ah ee ka dhexeysa azerbaijan iyo turkiga yacnii haddii ay aqbali lahayd iyada oo turkiga meesha loo diiday waxay xoogaa ka dhignaan lahayd baxdilaad weyn oo lagu sameeya turkiga سيدو كلنا أزربيجان أي مدح أوراري عن الحياة يوروب يوحي الله أي دلال كلي هسا أتي سينما أي موجين فرانسيسكا وحو أتري كرم مالحا رير أرمينيا أزربيجان نمان تيادا لو باهنيه للي أوركالي أن كل حضلني أركتها الضابطة قيبتو سيكون بتيجي نوغرام حسين برامج فلقيت حكت عالم كنت قد هوني سين مرقاتي تيفي قيبتو نقينتا قيبتو حكت برامج كينا انتنو كو كل منو نبت قولي عليكم ورحمة الله